maalinta dagaalka cuus weyne saacada ka hor dagaalka intuusan dhicin ay xiriiradaasi u badan yihiin eedaysanaha kaadideeda cabaanii gacanta ku shubtay kaadideed korkayga daart wayaabaysa waxa qodxan ku yaal waxaan maxkamadda sharafta la ka codsanayaa in dhammaan qodobadii aan ku soo eedeenay eedaysanayaashan maxkamadda ay ku qaado ciqaabta ugu adag ay dhigayaan qodobadaas ay ku xukunto eedaysanayaashan waa maxkamadaynta askarka tirsanaa ciidamada xoogga dalka kuwaa oo lagu eedeeyey in ay ka soo muuqdeen waraysi ay ka duubeen dagaalamayaasha al-shabaab isla markaana ay ku baahiyeen barahooda internetka eedaysanayaashan oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa lagu kala magacaabaa farxaan bishaar salaad maxamed cabdi xuseen yuusuf cismaan cabdiraxmaan cabdinuur cabdi xuseen waxaana xafiiska xeer ilaalinta ay ku soo eedeeyeen in weerarkii coos weyne ee ay bixiyeen warbixinta ciidamada gaadiidka hubka iyo habka difaaca ciidamada ay ku degan yihiin iyagoo sidoo kalena baneeyey difaacyada ciidanka kadib markii al-shabaab ay weerar ku soo qaadeen halkaasi lixdan cisho oo ay dhanka al-shabaab ay ku maqnaayeen kadib wareysiyo kala duwana laga qaaday ayna ku difirayeen ka mid ahaanshaha ciidamada xoogga ayay dib ugu soo laabteen gudaha magaalada muqdisho eedaysanaha wuxuu si toos ah xiriir ula sameeyey horjoogaha qaybta qaraxyada ee al-shabaab kaasoo taleefankiisa laga helay sidoo kale xubno ka tirsan cadowga ayuu xiriiro la sameeyey taleefankiisaan laga helay maxkamaddan hadda la wadaagi doonaa maalinta dagaalka coos weyne saacado ka hor dagaalka intuusan dhicin ayay xiriiradaasi u badan yihiin eedaysanaha sidoo kale meeshaanna waxaa ku cad waqtiyada ay iswaceen taariikhaha iyo saacadda iyo wax walbaa ku cad oo xubnaha aan sheegayno argixisada ka tirsan iyo eedaysane farxaan saacadda weliba waxaa ku jirto dagaalka uu dhacaya coos weyne ayaa ku jirto maxaa caddaynaya in coos weyne xogteeda uu gudbiyey waa kana xiriirkii ahaynaado taleefanka uu la sameynayo eedaysanaha in al-shabaab uu xiriir la leeyahay maxaa caddaynayo xiriiradii taleefankiisaaba haynaado waa kana gudoomiye maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaale sare xasan cali nuur shuute ayaa su-aalo kala duwan weydiiyey eedaysanayaasha ooyinka markaa kareysanay oo jilib tagnay jilibtii markaa tagnay nimana indhe xiranaa u tagnay oo ayaga dhan wada qami ah oo nin walbana maqas intaas jeedi wato oo intaas qoorta naga saaray waxa alla waxaan nii weydino aan nii waraysano oo aan nii weydino inaan noo sheegtiin arrimaha waxaan inta naga maleexaysay qoortaan niga jarin haddii kale wareysigaas inaa filisiina ilaa waa ku qasbantihiin annagu marka garaweyna marka waxaa dhahna nafteyna marka daba saas xaaladda ee tagtay wareysiga naga qaadeen wareysiga markay naga qaadeen waxay yidhiin halkaanu ma ii sheeg dowladda ma ka mid aheedeen dowladdu waa ka mid aheen laakiin waa nagala ruqsiyey jilib waa noola gudbiyey jilib markaa tagnane waalidka na damiintay ayadoo aan nagula wareejina waxaan nagula qasbin video aad duubna horta waalidkiina markaasaa nagula wareejina hallahay nabadoonnadan waxaa allahay shaqada anaga aan ka rabno markay noo sameeyaan aan nagu wareejinaynaa videoga markaa duubnane waalidkeenaa nagula wareejiyey ninka meesha deegaanku ah deegaankiisa galo ninka muqdisho degana muqdishadiisa aada saddex ka mid ah annaga muqdisho yimideen naqa ahaydeen gudahan sideed ahayn saddex ka mid ah muqdisho imaadeen taarikhdu maxaystaa ka baxdeen xagga haa bishi lixadeed bilaawed sanadkana maya maya laatii saddexda marka waan dhaqaaqnay saako meel yirahana la geeyey nimankii in ehelkeen toos a uu tegayna umaleynaya ma aysan noqon nimankii oo al-shabaab ahaa gacanta nagu dhigay marka meesha wareysi iyo noogala qaaday haddana waa nala waday wareysi weliba qasab ah waa nala waday haddana jilib ayaa nala geeyey ehelkeeni waa noo yimiday nimanka maxaa ugu dhagateena sii ahaa la yidhi marka waxay yidhahen nimankan annaga danta alleena markaa ka gaarna kadib baa idin siinana marka video aa nagala duubay meeshaas videogu ahaa hordhac afar maalmood wixii a dhihi lahayn in nala baro oo si qasab ah erigan intana ugama leexi kartid intana ugama leexi kartid lianna naftaada ku dul xiran gaashaale axmed cabdalla ku-xogeenka xafiiska xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa garsoorka weydiistay in kooxdan qodobada ay ku soo eedeen lagu qaado xukunkoodan uu noqdo mid adag dhammaan eedaysanayaashan eeddii aan ku soo eedeenay waxaan u caddeenay sida dayaxii oo kale waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka
si aan u kala saarno ciidanka iyo dhagar qabeyaasha ku dhex jiro oo xabad tin oo ujiin dhex gasho ama looga soo siibo waxa codsanaya in eedaysanayaashan ay faldambiyeedkan horta ku heesho maxkamadda bacdama aan cadeymo iyo marag muujino iyo dambi muujino aan maxkamadda hor keenay lambar labo waxaan maxkamadda ku codsanayaa si tusaale ay ugu noqdaan dhagar qabayaasha kale ee weli aan ku raadjoogno si eedaysanayaashan tusaale ay ugu noqdaan ciqaabta la marsiin doono waxaan maxkamadda sharafta la ka codsanayaa in dhammaan qodobada aan ku soo eedeenay eedaysanayaashan maxkamadda ay ku qaado ciqaabta ugu adag ay dhigayaan qodobadaas ay ku xukunto eedaysanayaashan maxkamadda sharafta leena waa mahadsan tahay dhankooda qareenada u doodaya eedaysanayaasha ayaa hadalka qaatay oo xiriir shabaabka la yeeshay waxay ahayd in la tilmaamo xiriirka uu la yeeshay lama caddaynin muhiim waay su-aashaas nuqdadaas ayada ah sidoo kale waxaa muhiim ah in la sheego la caddeeyo cidda warbixinta ka qaadaysay ama cidda uu heshiiska la galay haddii ay jirtay in la sheegay ahayd lama sheegin mar haddii caddeemihii xeer ilaalinta ay ku soo oogtay mawakilkeenna ee wax caddeen ku filana ay soo bandhigi weyday mudanu guddoomiye garsoorayaal waxaan codsanaynaa maxkamadda sharafta leh in maaragtay mawakilkayga iyo dhammaan eedaysanayaasha kale xoriyadooda dib loogu soo celiyo nin hadlaayo oo qiiro ku hadlaayo wax diidan waa inuu gacanaha taataagaa hadlaa oo saas sameeyaa laakiin ninka sidaa isku duuduubay guddoomiye ma loo ictibaari karo guddoomiye dadkan waxaa ku waajibay cafis ee dowladda soo saartay ee tiri qof kastoo isoo dhiibo oo ka soo laabto dowladda balanay ka qaaday in la cafi doono maadaama ay isoo dhiibeen maxkamadda sharafta waxaa ka codsanayna waxay xaq u leeyihiin cafiskaas in cafiskaas laloo tixgeliyo aan maxkamadda sharafta la aan ka codsanaynaa arrinta kale ugu dambayso waxay tahay guddoomiye maadaama culayska dembi ooga dambe ama dembi ku caddaynta ee xafiiska xeeraanka laheyd waxaan hadalkayga ugu soo gunaanudayaa xafiiska xeeraanta qaabkii dacwadan ee u waday wuxuu ku bilowday qalad wuxuuna ku dhammaaday qalad sidaas darteed waxaan codsanayaa mawakiladeena in laga sii daayo xabsiga loona tixgeliyo haddii ay dembi lahaadeen cafiska isoo dhiibidda isoo dhiibiyeen maxkamadda waa mahadsan si waafaqsan qodobka 107 farqadiisa saddexaad ee dastuurka federaalka oo dhahaayo go'aan kasta oo maxkamadeed waa inuu ku qotamaa sabab sharciyeysan marka maanta sabab sharciyeysan oo mawakilintayda loogu banaysan karo xarig mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh ma jirto dhammaan marka lasoo duuduubo wuxuu u baaba'ayaa kiiskan maadaama aan qiraal laga haynin maadaama aan marag ku caddaynaya la haynin maadaama ay ayagu qirteen inay yihiin isu soo dhiibayaal sidaas daraaddeeda maxkamadda inay fiiriso qodobka 115 kiiskan loo baabi'iyey caddayn la-aan mawakiliintayda lagu wareejiyo laamihii amniga ee lahaa dhaqan celinta saasna xor looga dhigo maxkamadda waa mahadsan tahay maadaama aysan mutaysan ciqaab xarig dhinacyada dacwadda oo waqti ku filan la siiyey kadib guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaale sare xasan cali nuur shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda isagoona sheegay in afarta eedeysane xukun ay ka soo saari doonaan cabdifataax munuur baahinta dalsan muqdisho